Beesha Habar Nugaal oo ka mid ah Beelweynta Abgal ayaa Gogol raali gelin ah waxay u fidisay qoyska Boqortooyada Reer Imaam iyaga oo ka raali geliyay ka maqnaanshihii kulankii Beesha Abgal Usmaan ee matalada Beesha looga joojiyay kusimihii Imaamka Beelweynta Mudulood gogosha raali gelinta oo ay fidisay Beesha Habar Nugaal ayaa waxa ka soo qayb galay wax garad nabadoono iyo duubka dhaqanka Beelweynta Abgal dhaqankii ka socday Beesha Habar Nugaal oo ka hadlay gogosha ayaa raali gelin buuxda ka siiyay qoyska Boqortooyada Reer Imaam ka maqnaanshihoodii kulan weynihii Beesha Abgal ee xilka looga xayuubiyay Maxamed Yuusuf oo muddo 9 sano ah si ku meel gaar ah u hayay xilka imaamnimada Beesha Mudulood kadib geeridii Imaam Maxamed Imaam Umar waxana wax garadkan ay ka codsadeen qoyska Boqortooyada Reer Imaam in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo doortaan qofkii noqon lahaa imaamka guud ee Beesha Mudulood Abgal Usmaan waxaan soo bilaawnay wabarka iyo ragaan agoon yar gaabaneen la dhashay waxaan dhahnay Abgalad noole ergeyheysin iyo imaan koor imaanto waxa raga imaanka ah oo gogosha dhigtay ee shalay qaladka laga galay waxaan rabnaa inaan nolo kaga xilxiro waxaan rabnaa in xawahay nala galiimo waa waxaan dhici karin waa waxaan qaban qof kasta ee damiir leh ummadaas socota ee intaas walaxay isla garatay jideysatay inaan anaku istaakula u naqano waa waxaan dhici karin waxaan rabnaa Abgal horta waxaan erguunahay oo anuku erga kan erga naga sii ah nimanka nala dhasho daadi naga weynado agoon yar gaabana waxa haddana kulli goor haddana ergu wadanahay Abgal Usmaan iyo duubab koora wixii dhacay oo qalad ahay inaan ka ergeyheyno kanaan xunnahay nanayn ay naqaban Abgal naqaban duub koorana ay san qaban dariiq furaajirtana dariiq furaajirana ununku aanan u naqan sabab inaan xirno beriga wixii intaan ka bilaawda wixii Abgal qabaan qabna wixii horu dhacay in nala ka raali ahaado khaladkaas dhacayna aan irga kanahay intaasan u nimiday gogoshaanu dhignay in nala ka raali naqdana aan rabnaa waxaan rabnaa intii ka soo ka heeday kala raar aan la galay sidii uu sii dawladda loogu tilmaamo leeyahay burburaan la galay siyaad markii intii ka dib heeday burburaan la galay uu siyaan ugu dheeshay dawlan rabnaa walaal lama yiraa hadda imaanan rabnaa imaanka tufaan ku baranay tuftaynaan seenaa tuftiisana waan siyaa waxaan rabnaa marka urunku 194 aan wadnaa hay qaraabo yahay la ka raali ahaado wixii dhaca laga raali ahaado wax walba waa la arkaa kuma tashanayn kuma wada tashan aad iyo aad aan u xunnahay haddaan ha Beesha Habar Nugaal lixda marro Habar Nugaal aan hadda u joognaa say u dhalataan u joognaa waxaan Mudulood ku soo dhaweeyaynaa inaan xumaanti dhacday oo nalaga tabahayay aan ka tirno loonaan naqan xubnihii ka socday Boqortooyada Reer Imaam ayaa aqbalay raaligelinta Beesha Habar Nugaal ay ka bixiyeen ka maqnaanshihii kulankii Beesha Abgal ee dhawaan ku qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya Habar Nugaal abuur aswaa abuur guudu abuur cadwaay abuur cadwaay hore loo ogyahay garbaha Abgal Usmaan la simantahay qaasatan heer imaan waa dhowrta kor ala ka dhigo kale ala ka yaabo hadda hadee maqleen dayqada ma qaawso gurbadeen hadee soo gurbadeen midena inaan mataqo asal ma inta maqnaa ku faraxsanayn inta maqnaayeen hadda ku faraxsanayn waa maqan hadda asmaan aanu ka hor maadaana Abgal Usmaan dhihin kelima Abgal tii ahmeer ma habar wala maqan lama maqal hadda ma laga maqal waa lagu ogyahay in awrin la ogyahay awr cadiga la ogyahay marka waxa waa u duceynay garabkoor Allah galo may ajar may ajar yihiin may ka muuqdaan nimadu u dhaca maahan niman jara waa niman weyn waaya niman ku dadaala hataa tiritaanka heer imaa igoo waa dadaala gal ku wadaali niman aad ku dadaala waaya khayr Allah siiyo gudoonkaas waa ka qabnaa khayrna Allah siiyo wax garadkii kale ee ka socday dhaqanka beelaha kale ee Abgal Usmaan oo iyana goobta ka hadlay ayaa bogaadiyay gogosha iyagoo alle uga bariyay qoyska Reer Imaam
in uu u fududeeyo mas'uuliyadda saaran ee ah in ay soo doortaan imaam dhaya boogihii ragaadiyay beesha 9 sano ee la soo dhaafay anigu waxaan qof isku diray ma rabno habar uu ala duubal ha joogto xamar joogto qof la dhaalay caayaha ma jirto way is arki doonaan laakiin hadda habar uu ala jiifkii la yimid wuxuu u reer imaan meeshii ay dadku ku ceenaan ka baaqan xiraankana wax qabtana waa sax kutubkii aan la taaganahay qisadi nabi yusuf nawa rabna oo sagaal bari ka badan baad ka isma kar waa da dhiman imaankana waa la idin ka raba wixii hore gogoshin lagu maqnaayna habar nugaal mudnaanta ilaada darteed abgaalka soo qaada mudnaanta ilaada dartiis kitaabkan ilaahay ku qabna muga hore ku daawoba muga koobaad ku daawoba muga ku xigtana wixii loo dan lahay xaqiinay jiraana ummadii ilaahay inuu duxooy زكريا أحمد موسى تي في شبلة مقدشو